maxaa isku beegay garaadada magaalada Laascaanood oo nabadgelyo qaatay iyo xukuumadda Soomaaliland oo xidhay albaabkii wada hadalka ciidankii Soomaaliland oo aan og iyo halkii ay doonayeen tegin maxay tahay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen guddida aan aqoonsanayn jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ma ogolaan doontaa xukuumadda madaxweyne Biixi inay dhex ka noqoto xaaladda magaalada Laascaanood baahinteena ayaynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo keenay garaadada bariga Sool inay dhulka isdhigaan nabadgelyana ku dhawaaqaan garaadada magaalada Laascaanood oo arriminayay labadii bilood ee ugu dambeysay halkaas ka abuuray qalalaasaha iyo xasilooni darrada ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhawaaqeen xabad joojin intii muddada ahayd ay xaaladdu sii qadhaadhaatay ayaa midowga Afrika iyo sidoo kale beesha caalamku waxa ay ka codsadeen garaadada bariga Sool inay xiisadda hoos u dhigaan hase yeeshee waxa ay sheegeen ciidanka Soomaaliland ilaa uu og tago inay xabad joojin qaadanayn waana shuruud adag oo ay isku raacsanaayeen qorshihii iyo go'aankii halka ay yeelay ee beesha caalamka iyo midowga Afrika ba looga run sheegay maxaa bedelay ayaynu isweydiinaynaa waana qodobka ay baahinteenani foolka ku hayso lambarkoona waxa ka 26 bisha iyo 18 bisha saddexaad ayaa iska horimaad dhex maray huwanta magaalada Laascaanood ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana labada maalmood oo kaliya iska horimaadyadaasi ay galaafteen in ka badan 600 oo nin oo ciidamada garaadadu ay hogaamiyeen iyadoo tiro inta ka badan in ay dhaawacantay tanina waxa ay muujinaysaa inay weeqantay awoodii ay garaadadu laabta ku garaacanayeen sababtana ayaana ay ugu muuqatay inay qaataan nabadgelyo waqtigan xaadirka ah oo aanay wada kale u banaanayn hadiiba ay isasi difaaci lahaayeen oo in muddo ku sii sugnaan lahaayeen magaalada Laascaanoodna waxa ka dhamaatay rasaastii sida ilo wareedyadu noo xaqiijiyeen waxana xeebta gacan ku dhiska ah lagu magacaabo garacad uga soo digay sanad military taasi oo uga timi wadanka Yemen tanina waa siyaasad kale oo ay ku sii sugayaan inta sanadda military u imanayso iyadoo la sheegay 10 waaraad in halkaasi laga soo raray oo ay ku soo jiraan wadada ساندن أي سوغيان أيانا سوغر دا جيحاي سما داما أو ودوين كي سحضا هاي كو سوغيهين عيدان كغران كسوماليلان وجيد كاللبادي أي كليهين أياه روح راتشين إن أن عيدان كغران كجمهورية دا سوماليلان قدها أوغيلين مغالا دا Laascaanood أي حارون تا قبل كسول ما دامو أي نبتغلية قاتين qodob ka saddexaad ahna kan ugu dambeeyay guddida dhexdhexaadinta ee dhinaca ka raran oo ay u arkeen mid iyaga dhinacooda u xaqlinaysa ayaa si weyn ay ugu kalsoon yihiin fariimaha ay fareen iyo qodobada ay sharuudaha ka dhigeen inay nabadgelyo ka dhalato magaalada Laascaanoodna waxa ay hubaan inay si toos ah u gaarsiinayaan meesha ay ula socdaan hadiiba ay ogolaato xukuumadda Soomaaliland inay yimaadaan magaalada Hargeysa guddida tan oo ay mooganaan farabadan ka muuqato ayaa waxa ay sheegeen inay siyaasadda dibadda ka yihiin oo aanay wax siyaasada shaqo ku lahayn hase yeeshee dhinac kale marka la eego gudaha Laascaanood waxa la isku hayo ee Soomaaliland iyo bariga Sool ay iskaga soo horjeedaan waa siyaasad waxana aad la isu weydiinayaan niman jiritaankaaga iyo inaad wadan madax bannaan tahay aqoonsanayn sidee ayuu dhex uga noqon karaa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool كفرحي إهلكاك أصحابتها يو قرابة ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفضول لعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعاقا ديريسو استعمال كور كخدمة لآنتا إي تري فري وكو سهلية إنسا تحتا تشيري وقور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هول فضايديها جمالية ديد